Ururka warbaahinta Puntland Map ayaa tababare lagu bilaabay socon ay u fuleen maamulayaasha TV-yada iyo idaacadaha ka hawlgala Puntland. Kan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii ay dumarku uga dhex muuqan lahaayeen shaqada warbaahinta. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsan, ayaa ka warramay kulankan iyo waxa uu daaran yahay. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa kulan tababar iyo wada tashi iyo isku biirin iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan ka qaybgalka haweenka warbaahinta iyo waxa weeye awoodsiintooda wasaaraddii qaabilsaneed warbaahinta iyo wasaaraddii arrimaha waxa weeye haweenka qaabilsaneed ba waxa weeye haddii waxa weeye nala joogaan saaka warbaahintiina halkan ay fadhido waxaan rabnaa in muddada labada beri halkan waxa weeye shirku uu inoo socdo inaan wax isku biirino sidoo kalena waxaan rabnaa inay dhammaadkiisa ka soo baxdo ama dadaal dheeraada laga sameeyo codsiinta awoodsiinta hablaha waxa weeye Puntland oo ay ka bilaabmayso maxaa la yidhaahdaa marka ugu horreysa bal kuwa xarumaha aan hayso intaan Puntland ku weeda aan u doodin bal kuwa xarumaha jooga in iyaga kaalintooda iyo booskooda la siiyo. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda warfaafinta Maxamed Ciise ayaa boogaadiyay kulankan. Dadkii lala balami lahaa ama lala tirin lahaa ma aynin waxa weeye keliya waxaan rajaynayaa inuu qorshe noqon doono sidii loo horumarin lahaa ka qaybgalka gabdhaha loo xoojin lahaa ee weliba qaybaha go-aanka gaarista waa soo dhaweynayaa intaas. Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Dr. Sancima Cabdiraxmaan Guuleed ayaa sheegtay kulankan inuu u leeyahay ahmiyad gaar ah. Tababarkan maanta wuxuu ii yahay muhiim markastana inaad aragteen baan u malaynayaa. Anigu saxafiyiinta si gooniya baan agteeda qadarin uga leeyihiin. Tababar kasta markay iiga yeeraan cid uma wakiisho anaa soo istaaga oo imaada. Tacadiga marka aynu nimaadno weli waxaan isleeyahay tababarkan xilli loo baahan yahay buu yimi oo xilli doorasho aan aadayno buu yimi. Gabdhuhu xilliyada doorashada tacadiyo badan bay la kulmaan marka ay musharaxada tahay wax raadinayso iyo markii la codaynayaba. Waxaan si gaara saxafiyiinta idinka codsanayaa maanta oo codsi aada u weyn ah dhowr jeer horena aan codsaday dadka dambiilayaasha ah oo gabdhaha dhibaatooyinka u geysanaya inaa miidiyada keentaan meesha lagu kala ciil baxo dadku ay badanaa ka baqaan laga xishoodo waa miidiyada. Dugal Curshe MMTV Garowe. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Mareykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega eDahab.